kulan waan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka Arab Soon News qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxa qayb ka dawladda Ingiriiska oo si taxadar leh uga hadashay maxabiista ciidamada qaranka ee laascano lagu hayo maxaa hortaagan in ciidanka admis ay ku biiraan dagaalka ka socda gudaha dalka Soomaaliya Putin iyo Kim Jong Un oo la filayo inay kulan xasaasi ah dhawaan yeeshaan qodobada aad maqleysiin iyo kuwa kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada waa maalinta talaada taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha 9aad sanadka 2023 aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee warkeena dawladda Ingiriiska ayaa indhaha ku haysa colaada ka aloolsan magaalada Laascano iyo deegaanada kale ee gobolka Sool Ingiriiska si toos ah ula socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada Soomaaliland ee kooxaha hubanta ah ee halka ku sugan ayaa si taxadar leh uga hadlay maxabiista ciidamada qaranka ee gacanta ugu jira kooxaha hubanta ah ee ku sugan Laascano wakiilka dawladda UK u joogta Hargeysa oo qoraal ku baahisay barteeda Twitterka ayaa sheegtay inay muhiim tahay socdaalka hay'adda ay CRC ugu tagtay maxabiista laga hayo ciidamada Soomaaliland waxayna sheegtay in booqashadaasu ay tahay mid bini'aadamnimo balse aanay ahayn mid siyaasadeed waa booqasho bini'aadamnimo oo muhiim ah ayay tiri wakiilka arintan ka hadashay dawladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dawladaha baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkii u dambeeyay ka dhacay magaalada Laascano waxayna si joogto ah uga hadashaa xaaladaha ka soo kordhay colaadda Laascano walow aanay wali ka hadlin tacadiyadii loo geystay maxabiista ciidamada qaranka ciidanka midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ee hore loo oran jiray Amison haddana loo yaqaan Admis ayaa markii koowaad ka maqan dagaal ka socda Soomaaliya tan iyo markii ay yimaadeen dalka dagaalkan waa kii ugu xoognaa ee la galo kooxda Al-Shabaab oo baahiyay keentay in ciidan ajnabi ah la keeno Soomaaliya sababihii ay wali u joogaan dadweynaha waxay waayeen Admis xilli ay ciidanka xoogga dalka ay qabsadeen deegaano badan iyagoo aan wax garab ah keenin ciidan ajnabi ah dawladdii hore ee maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa soo jeedisay in ciidanka midowga afrika ay kaga baxaan soomaaliya muddo 2 sano iyo 2 bilood ah intii ka horeysayna ay dawladda soomaaliya ku garab siiyaan in argagixisada laga arkaado oo admis fuliso dagaal ka xoog badan kuwii hore heshiiskan waa la saxiixay laakiin hal qodob ayaa weli la fulin waana mid kale xiriira inay admis qaado duulaan xoogan oo ka dhana Al-Shabaab dawladda madaxweyne xasan sheekh iyaduna halkii ay ka sii anbaqaaday heshiiskii oo waxba kama bedelin ilaa haddana ciidan dhowr kun ah oo admis ah ayaa ka baxay dalka Soomaaliya goobihii ay ka baxeen ciidanka midowga Afrika waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dawladda Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay xasan sheekh maxamuud waxa ay gashay dagaal admis ma fulin heshiiskii gaar ahaa qodobkii dagaalka laakiin madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka jawaabay sababta ciidanka midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ay uga qayb qaadan lahayn dagaalka socda walow ay dhinaca kale jiraan dad Soomaali oo aaminsan in Al-Shabaab ay ku filan yihiin ciidanka xoogga dalka oo kaliya ay muhiim tahayna in iyaga la siiyo xuquuq fiican iyo daryeel wanaagsan madaxweyne xasan sheekh oo sharaxay sababta ay ciidanka admis ugu maqan yihiin dagaalka socda ayaa sheegay in dhaqaale la'aan ay soo foosaartay howlgalka midowga Afrika sida daraadeed ay booskii admis u gashay dadka deegaanka admis lama siinin lacagtii 6 bilood ee codsanay sidii hore loogu talagalay in laga joojiyo iyagu ay soo baxaan camal ayaa laga soo qaaday $300 million ayaa howlgalka ilaa maanta ka maqan codsi kale oo hanoolo kordhiya ahna meeshama ba'oolin marka aan xaqiiqda uu imaanay admis ay dhaqaaqeen waxaan go'aansanay in shacab Soomaaliyeed ay kaashano oo booskii Amisom waxaan noo galay shacabkeena ay yiri madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay sababaha admis ay ugu qayb qaadeen in la yihiin dagaalka ka taagan gudaha Soomaaliya muran xoogan ayaa ka taagan gudaha garoonka caalamiga ee Aadanacad ee magaalada Muqdisho sida ay soo heshay Arab Soon News murankan oo salka ku haya amarka soo baxay dawladda ayaa waxa maalintii 4aad oo xiriir ah hakad galay alaabii kaargooga ay qaadi jireen diyaaradaha u kala goosha gobolada dalka dawladda ayaa diyaaradaha ku soo rogtay inay bixiyaan lacag canshuur ah oo lagu dhoofinayo cala kiilo taas oo ay shirkadaha sheegeen inaysan suurtagal ahayn taas oo horseeday in shaqadii
kargooga ay garoonka ay istaagto wararka ayaa inta ku sii daraya in laga soo bilaabo maalintii sabtida in garoonka aadan cadde ka bixin alaabaha kargooga loo qaado gudahaan gobolada dalka canshuurta ay dawladda ku soo rogtay shirkadaha la shaqeeya alaabaha kargooga ayaa dhan $1 ala kiladii sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkada ka shaqeeya qaadista alaabaha kargooga taas oo ay ku biyadiideen shirkadaha ka shaqeeya dawladda ayaa la sheegay inay halkan ka aragto inay ku jirto fursad lagu sameyn karo dakhli dheeraad ah macada ilaa hadda sidii loo qaadi doono lacagahan iyo halka ay ku dambeyn doonto arintan si kastaba waxa hakad ku jiro tan iyo sabtidii alaabii kargooga ahaa ee bixi jiray oo ay ka bixi jiray Muqdisho oo aadi jiray gobolada dalka kuwaas oo loo qaadi jiray guud ahaan gobolada dalka mana ahan markii ugu horeysay oo qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay u istaagto shaqada sabab la xiriira canshuur ay diideen inay bixiyaan dadka ka shaqeeya gudaha ee laboorka hogamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la filayaa inuu madaxweyne Putin kula kulmo Ruushka si uu ula hadlo inuu Moscow siiyo hub ka caawiya dagaalka Ukraine waxa sida isniintii sheegay Mareykanka hadalkan ayaa yimid kadib markii aqalka cad ee todobaadkii uu tagay ka digay in Ruushka wado wada hadal sir ah oo kula jiro Kuuriyada Waqooyi si uu u helo hub kala duwan sida aan hore uga dignay wada xajoojnada rubka ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa horumar sameynaya waxa sida tiri afyeen u hadashay golaha amniga qaranka Mareykanka waxaan haynaa akhbaar ku saabsan in Kim un uu rajaynayo inuu wada hadal ay sii socdaan oo ay qayb ku noqdaan kulan diblomaasiyadeed heer hoggaamiyaha ka dhaca Ruushka Kim oo aan inta badan u safriin dibadda ay u badan tahay inuu dhamaadka bishan tago magaalada xeebeedka badda ee dalkaas Ruushka oo aan ka fogeyn Kuuriyada Waqooyi si uu la kulmo Putin sidoo uu ku waramay wargeyska New York Times wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in hata ay suurtagal tahay in Kim Un uu u safro Moscow balse aysan hubin arintaasi afyeenka golaha amniga Mareykanka ayaa todobaadkii tagay sheegay in inkasta oo ay beeniso haddana Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo siisay Ruushka sanadii 2022 kuwaas oo ay isticmaaleen kooxda gaarka ah laga maamulo halkaasi dhinaca kale wasiirka difaaca Ruushka ayaa bishii tagtay u safray Kuuriyada Waqooyi isaga oo hub dheeri ah raadinaya dagaalka ayaa lagu yiri wargeyska kasoo baxay Washington waatiin daawadayaal inta sayn ku soo gabagabeenina war wixii naga soo gaaray dalkii dibadda warka wuxuu in kaga imanay xarantii saddex uu ku leeyahay magaalada Muqdisho aniga oo Safiyana way idin la socodsiinay tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh sidaas iyo nabad Alla ma kam mid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay wadanka gudihiisana diyaar kugu ah Hawgaad warshada Border Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida hadii aad doonayso calafkaasi nafaqo leh ee qiimihiisu u jaban yahay Hawgaad Border Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Abaarsa.